iyada muddooyinka ugu dambeeyay ay soo baxayeen dabaqyo kala duwan kuwaas oo la xiriiray xaalad caakiran oo ku sugan yahay garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco ayaa waxa jira dadaal kala duwan kuwaas oo wax lagaga qabanayo xaaladda garoonkani bare saabka gobolka Tuudhar Xamse Maxamed Cabdi mayorka degmada Burco xildhibaano iyo sidoo kale toordiyahanka caanka ee jamac karaaciin ayaa maanta waxay gaareen xarunta garoonkaasi LMC ee magaalada Burco waana in dheendheyn ku sameeyeen xaaladda uu ku sugan yahay garoonku garoonkan kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco ayaa ah garoon xudun ah horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Tugdheer. Garoonkan ayaana waqti xadirkan u baahan in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto si loo horumariyo loona kobciyo tayada ciyaaraha ee gobolka Tugdheer. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Murad Xildhibaan Bidi, orodyahanka caanka ee jaamac karaaciin iyo sidoo kaleeto Axmed Waraba Cadow ka mid ah khabiirada ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan iyagoona ka xog waramay xaaladda uu ku sugan yahay garoonka. Sidoo kale tan halkaasi waxa lagaga dhawaaqay deeqa lacageed oo loogu talagalay in wax lagaga qabto xaaladan caakiran uu ku sugan yahay garoonka kubadda cagta ee Burco. Raggii kontraga qaatay baa yaa garoomadii kale ka reebay garoonka. Dhalinyarada dhibaatada haysatay ugu badanna waxay ahayd markay arkeen garoonkoodii iyo garoomadii kale gobollada oo dhan oo roogi la dhigay oo garoonkoodiina weli ay siigadii ku ciyaarayaan saliigga ugu badan halkaas u keyay. Maantana waxaanu diyaar u nahay wixii berigii horaanu ka qabanay. Siligii aan ku soo wareejinay maanta waa wada gogaanyay albaabadii waa wada jajabanyay rinjigii iyo istambarkii iyo qurxintii meesha waa maqan tahay waxaasoo dhan dowladda hoosaa qabta arrinku waa noo kala qaybsan yahay annaga iyo wasaaradda iyo cidda kontraga sidaa taqaanay wasaaradda waxaa laga doonayaa rooggii inay keento oo dhigto ayaa laga doonayay annagana waxaana laga doonayaa inaanu qurxinno oo hadday siligii tahay hadday tahay rinjigii hadday tahay istambarkii ribeeringkii meelaha jajaban ee ribeering garanay haddii ay tahay annagaa leh waana ku ballan qaadaynaa maanta mana aha wax daanu meesha kaga baxsanayne waxa weeye waa waxaan xaq u leenahay maadaama nala ka soo doortay degmada dhalinyaraduna soo dooratay inaanu wax ku celin imadan buu garoonka soo noqnoqday maaragtay hadalkiisu maantaba aan u dhannahay in garoonkii wax laga qabto oo doorkii gobol ahaan iyo degmo ahaan leenahay garoonkan waa aragtaano roogiisii wuxuu ahaa garoonkii ugu horeeyay ee miisaaniyadda la geliyo rooga dowladda dhexe garoonka Burco nasiib darro wuxuu noqday garoonkii ugu dambeeyay may suura gelin oo dee roogii waa yaalla laakiin intaaba dee waxba kama ogeen maayarka magaalada iyo bare saaxiibkii joogay dhabanadii gulaa deegaanka waxba kamaanaan ogeyn runtii rooga ima kale lafteeda leh maanaan arag anagu maayarkii bare saaxiibkuna may arag annana maanaan arag intii naga saaray annaga maanta wax loo joogaa aan isugu wada nimid in garoonkii wax laga qabto kulli anigu xildhibaan mubaarak ahaan waxaan ku deeqayaa mushaharkay bisha ugu horeysa 500 dollar baa bixinayaa dib habeen iyo maalgelin dambe hadday tahay heer dowlad iyo heer degmo iyo heer qof kale kaliba ay dadku diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan aniguna sidaa uu xildhibaanku sheegay uu 500 ku maadsan yahay annaga 1000 dollar baan ku darayaa rog salaashiga roogayna uu yaalla la dhigayaa wadi kulaad yaa ba maatantiin sida fiican ahay sheer uu dardaar maaratay wal dardaarantaan in dadka deegaanka iyo dadka qurbo jooga intaba TV-ga laga soo saaray sheer uga qeylisan aydin dhibayso idinkuna waa kaas garoonka la taliyay idinkuna si fiican maaratay inaa shaqaysan baa loo baahan yahay dadka saxafada iyo dadka dhalinyarada iyo dadka shacabka magaaladuba waa inaa qof alla qofii contribution ku darsanaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anuu ninkii ugu horreeyay su'aalaha roog keenanahay fakar kasta iyo qaab kasta la doonayo in loo dhigana taladiidan ka geysanaya aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxbayda kala hadhmayna insha allah bare saabka gobolka Tuudhar Xamse Maxamed Cabdi oo geestiisa halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay si rasmi ah loo bilaabayo dayactirka garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco bare saabku waxa uu diray baaq culus ganacsatada kala duwan ee gobolka Tugdheer iyo sidoo kale bulshada gobolka qolqol joog iyo qurbo joogba isagoo ugu baaqay in isku tashado loona kaco dayactirka garoonkani runtii maanta halkan waxa aynu doonaynaa inaynu ka sheegno war ka farxin doona guud ahaan dadweynaha gobolka Tugdheer qurbajoog iyo qulqulajoogba iyo dhammaan dee ummadda Soomaalilandba waxaynu halkan u nimid maanta inaynu iclaamino in laga shaqayn doono garoonkii kubadda cagta ee LMC Stadium cid kasta oo kasoo tabisay ujeedadeedu waxay ahayd inaynu helo garoon wanaagsan oo qurux badan ayay ujeedadeedu ahayd oo maaragtay ummadda heer Tugdheer anfaca waxaan idinka sheegayaa in la dhigi doono garoonka roogii sida ugu dhaqsaha badan leh hawshana waa la kala qaybsaday
وسائل الرياضة وحي بلان قاضي إن السيدة وجود أخصها بدن لأي روجي كرام كود جتونتو إنجا كجبلهانا وح لينجو قيبي وحي كلا إنجا تدوينه من قبل كتب ده روح أو طالع جنا سطر أنا كم باق قدر يا قربتشو كم باق قدر يا عيد كستا أو ماركتي إن سبورتس كاتناي نسا أو تشعل إن دليرتين وأي هلان كرام وناكسن هذين هلا كرام وناكسن وحي نهرينا إلهي بالله واي دليرو سبورتس هو وناكسن أي نهرينا waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna ka qayb qaataan qaybta saddexaad ee dhismaha garoonka oo waxa weyn iyaduna runtii dhameystiri doonta bilicda iyo quruxda iyo ilaalinta garoonkaba een dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan u soo jeedinayaa een sportsku cidmaha sportsku wuxuu matalaa mujtamaaca gobolkaas u matalaa waxaan u baahanahay inaynu helo dhalinyaro ciyaartooy ah oo reer burca ah oo deesidi burca ahaan jirtay dhalinyarada kala duwan ee ku hawlan kobcinta ciyaaraha ee gobolka Togdheerna waqti xaadirkani waxay si weyn ugu dhagtaagayaan talaabada laga qaadi doono garoonkan ee ku aadan dayactirkiisa. Wa Khalid Bakayle, Fogaan Aragga, Xorta iyo Star TV, Burco.